fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel waliba oo aad caalamka ka joogtaan, ku soo wada caawa iyo ciyaarihii qodobada baan noo soo socda oo kala iibsiga ku saabsan warar baan kaaga hayaa caawa kooxdaada. Qodobada waan weegi doonaa caawa ciyaarahan ku soo qaadan doonana waxa ka mid ah kadib markii ninkii odayga ahaa ee gaabnaa ee Messi xali maradu ka dhacday war waa ninkee ninka la siin doono jaysada uu caankay Balandior ma Ronaldo ma Fergil ma Leo waa kee ninka la siin doono jaysada Balandiorko caawa ariku Balandiorko baan ku kala saaraya iyo cidda ku guuleysa doonta. Iyo qodobo kale waanu soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha ku saabsan arika Neymar oo aanu caawa sheekooyin badan kaaga hayo ar Barcelona dadkii dhan waa wada xaalufisay war dadka u joogay dhan waxay ka dhigeen ku wax matarayaal ah dadkii oo dhan Neymar isugu wada dareen. Iyo qodobo kale waanu soo qaadan doonaa iyo caawa kale ibsigu ciyaartu kooxda ku saabsan kooxdada ku saabsan oo Arsenal waa laga yaabay yahay war yar sameey kaftamaysa ninta 20 lagu soo diiday bay hadda doonayaan ee Maguire 4 waa haystaane Arsenal waa koox laga yaabinaysa suuqeedoon caawa in wax badan ka fiirin doono. Messi oo lagu maadeystay kadib markii Alisson Barker uu gool qatar badan ka celiyay xalay cadawga ugu weyn ee Messi leeyahay hadda waa Alisson. Xaaladda Pogba oo caawa meel khatar ka taagan Manchester inuu codsado inuu baxo inuu doonaya Pogba waxaa Juventus ay doonaysaa qorshe halka Real Madridna ay doonaysaa qorshe. Waliba waxaa kaloo aanu caawa ku soo qaadan doonaa ciyaaraha Real Madrid sanadkii hore waxay ahayd sanad aanu ciyaamad lahayn. Haddaba kooxda Real Madrid oo la sugayo inay bilowdo maalmaha soo aadan xilli ciyaareedkooda ugu horeeyay iyo ciyaartooga sidaan uu safarkiisa u wada doono oo haddaba la ogaaday. Qodobada iyo kuwa kale oo muhiim ayaanu caawa ciyaaruhu ku soo qaadan doonaayo bal warkii oo faahfaahsan. Ogow? Warku wali waa sii jiri doonaan oo qodobadu baan iska soo koobnayo warku gadaal bay ku jiri doonaan. Wariyaha kuwii xalay dhafray wili ma soo waray ma jiftiin wali. Wariyaha kuwii xalay Xamud Raagayemey kuwii Barcelona waa jiifanan maleynaya wili ma soo bixi karayaan. Yaa warkuwan toodaba haysta maxaan too kale ugu daraya warkuwaas waa ka dhacday iska dhaaf marada. Xalay Xamud Raagayen dhafar Xamud Raagayen noqdeen diqiyarka soo jeedeen. Guldarna waa loogu daray ma kuwaasa maanta la hadli karaaba. Arkabta saan iska siibo armagisha kariga dhaaf kuwa waa xaraysayeen macaaw maanta waa xaraysayeen lama hadli karayo. Wariyaha kuwiina Ronaldo Deysarow dadkan faraha ka qaadaya iyaga tooda haysataay wariyaha too kale ha ugu darina waayahay caawa iyo kale ibsigu ciyaartoogu ayaanu eegi doonaayo iyo wararka kale ugu muhiimsan caawa ciyaaraha iyo suuqu ayaanu soo qaadan doonaa. Haddaanu eegno dhanka Balandiorku jaysada caanka ee Balandior yaa ugu cadcad sanadkan oo ku guuleysan kara waa tii la dhahay Fandaj baa ku guuleysanaya Messi baa ku guuleysanaya Ronaldo xitaa macquul waa kay badan la tirinay Maxamed Salah xitaa waa la sheegayo. Haddaba kadib markii xalay Messi marada laga riday oo Leo Messi xalay markal uu ku guuldareystay wadankiisa uu koob la qaado ee semifinalku lagu reebo waxay taas ka dhigan tahay. Hadda waxa ninka ugu cadcad Balandiorku u yahay Virgil van Dijk waa ninku sanadka hore aad mari weydeen ninku dhammaantiin haddii Ronaldo loo wacay oo Messi loo wacay oo kan loo wacay iyo kan balow loo wacay la wada admadu mari weydeen baa loo dooranayaa Virgil van Dijk baa loo dooranayaa xiddiga Balandiorka ugu cadcadna sanadkan waa isaga. Wuxuu noqon doonaa difaacii ugu horeeyay ee jaysada la siiya tan iyo ciyaartoogii la oran jiray Fabio Cannavaro 2006 ku guuleystay koobka adduunka. Sidoo kale wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii ugu horeeyay Liverpool ku guuleystay jaysadan tan iyo ciyaartoogii Michael Owen. Hadda ninka ugu cadcad ee jaysada ku guuleysan kara lagu leeyahay waa Virgil van Dijk walow Messi maanu u dadaalay oo wacdaro badan dhigay gool badan dhaliyay intaas kuma filna. Haduusan wadankiisa koob la qaadin micnaha ma soo dhawaan karo. Marka hore wuxuu ku cimaamadan lahaa ar aniga yaa qay wadankayga un muddo koob u qaadin baan ku qaaday koobe war hal cimaamad u dhihi lahaa. Hadda ma loo cimaamadi karo hadduu ma koob ku guuleysanba. Inkastoo xalli ciyaareedka lasoo dhaafay ninkan 32 jirka ah uu dhaliyay 36 gool oo horyaalka ah goolal kale oo tartamada guud ahaan uu ka dhaliyo goolashiisa kooda ka kor u dhaafeen. Marka ninka gaaban Messi waa laga qaadayaa Balandiorku waa leeyahay Liverpool ninka loo kamid baa ku guuleysan doona waana markii ugu horeysay tan 2001 ciyaariyahan Liverpool in abaalmarintan la siiyo Owen baa ugu dambeeyay ogowna difaaci ugu horeeyay buu noqonayaa ee jaysadan la siiya. Hadda Virgil van Dijk baa ugu cadaad inuu noqdo ninka Balandiorku ku guuleysanay sanadkan kadib odagii iyo xalay guul dareystay. Walaa ayaantan Balandiorki ka war Messi Messi Ronaldo ugu dhamaatay ka war adduunku baryahan waa wareeray. Markii hore dadku dhan waa xiriirku dhan waa iska wada meesiyaysnaayeen iska Ronaldeysnaayeen. Hadda ayaga la kurkuraya hadaysan wax ku guuleysan ma habaysan karaan xataa qof kale la siinaya Balandiorku sanadka hore marti jeel la siiyay sanadkana Fandaja la siinaya adiga ku hay ee difaac muxuu ee nin difaac la iska joogo wax kala qabanayn maxaa loo siinaa la ku hay adiga Fandaj buu geedka u socdaa. Haddaba sida loo kala kaalmo horeeyo ee lagu cadaadiyay jeesada Balandiorku
فانداج بقى جو هرايا او جو عدد وحاكو سي حيقى ميسي وحاكو حيقى رونالدو وحاكو سي حيقى اللي محمد صالح عزاد ماني برناردو سيلفا امبابا ستالين اليسون باركر كل جو دوا ترتمي دوران لكن فانداج بقى الله اركا يأينو يهيكا كو قولي سنية war hadaan suuq kale iibsiinana caawo wararka ugu waaweyn kale iibsigu ciyaartoogu hadaan u qabano dhankan iyo kooxda kubadda cagta Barcelona war Barcelona dadkiina waa xaalufisay war Barcelona ciyaartoogu waxay ka dhigtay kuwa aan qiimo lahayn oo iska caadi ah oo galab galab ah wax ma tarayal bay ka dhigay ciyaartoogu hal Neymar meeqa ciyaar yahay ilaa ay ku doonayaan ma taqaana waxay wararku maanta caawo leeyihiin Barcelona waxay ogolaatay in ay ku bedelato Neymar lacag 152 milyan oo lagu daray Coutinho Rakitic, Umtiti, iyo Ousmane Dembele, waa waxas wax waaliya. Afar nin iyo lacag in la isugu daro kooxda Paris Germany, taas waxaan u arkayaa in Barcelona ciyaaryahanadu iska ahaayeen kuwa yaani aan waxba ahayn oo waxba tarayn. Neymar Neymar oo intu idin hayo aad dadkii dhan wada dhiibaysiin. Waxaan warkan u soo warinayaa caawa wargeyska caanka ay ka soo baxay Catalonia ee Mundo Deportivo oo Barcelona aad ugu dhawdhow waxaan wargeysku leeyahay Barcelona waxay doonaysaa heshiiskan ay qayb ka dhigto guud ahaan afar taas u ciyaartay waa Coutinho, Rakitic, Umtiti, Dembele, PSG koox wala si dhisayo afar nin baa gacanta laga saarayaa baa lagu leeyahay oo ay la socoto lacag 142 milyan lacagii afar nin Allah arsi ahaan ee Barcelona war maxaad rabtaan war Neymar Neymar waa idin haye war Barcelona oo halaska war buu qanacsan tiin idinka afar taas nin oo la diray lacag arbuu ma Neymar kaas ugu soo dadaalaysan ama idin cimaamadi waayahay waa kaaya xaaladda caawa Neymar waliba ninka loo xilsaaray arimaha Barcelona ee Brazil wuxuu caawa soo warinaya mar wax laga weydiiyey kulanka isbuucaan dhici lahaa ee baaqday mar wax laga weydiiyey waxa la yiri wariyaha Curio Andy Curio baa la yiraahdaayo ninka kan waa ninka Andre Curio baa la yiraahdaa ninka Barcelona uu xilsaartay arimaha Brazil oo Neymar iyo aabis ku qalqaalinaya ayaa la yiri war aabo kulanka aad sheegayseen miyana la yeelan Neymar iyo aabi aad la yeelanayeen maxaa ku dhacay baa la yiri asoo xali kadib ciyaartii Brazil iyo Argentina markuu daawanay waxa la weydiiyey arinka ka waxaan u cadeeyay oo shaki si galiya xaaladda mustaqbalka ee Neymar wuxuu u cadeeyay inuu Barcelona ku aadayo waxaanu jeebtiisa ay noqotay Barcelona waa guriga Neymar buu yiri markii wax laga weydiiyey halkay marayaan wada xaajoodka Neymar wuxuu yiri gurigiisu waa halka waxa hato caawo Barcelona warkeedu ugu muhiimsan uu yahay Coutinho ayaa aqbalay in heshiiska Neymar uu qayb ka noqdo markii hore Coutinho ayaa diidanaa baa leeyahay hadda laakiin Coutinho inuu aqbalay inuu Paris Germain ku biiro taas waxay ka dhigaysaa baa leeyahay in Neymar uu dhankan kala soo maro marka Coutinho caawo wuxuu Barcelona u furay baa leeyahay waday ku farxaysa maxaa yelay markii hore waxa laga baqay ciyaartoygu waa diidanaa laakiin hadda Coutinho asaba diyaar u ahaa inuu Paris Germain aado Coutinho markii uu diiday inuu qayb ka noqdo heshiiska Neymar lagu soo celinayo laakiin hadda diyaar buu yahay inuu PSG aado marka Barcelona caawo aad bay ugu faraxsan tahay inuu ka tiyuu xitaa aqbalo inuu biishi aado waxaanay warar ku leeyin afar taas nin lacag baa lagu doonay ninka ka walow Ousmane Dembele isagu laakiin uu leeyahay waan sii joogayayo Jarmalka baa lagu wareystay Bayern Bayern Munich baa la xirinayo war Bayern baa u socotaa yiri maxaa ka jira warkaas waa been buu yiri Barcelona baan sii joogaya marka xaaladu Neymar waa taayo ninka Messi ayaana wax walba Barcelona madaxdiisa u sheegay ku yiri wax walba idinku qaadato afar maayo 10 ciyaaryahan Neymar halay ugu soo bedel u leeyahay Neymar Neymar waa hay odago odago madax xanuuno madax bistiis waa macnaa macnaha Argentina sana uu wareersatay waa la garaaco yale waa la soo reebo yale marka sanadkii hore Barcelona dad Argentina u rigtaan macnaha Barcelona di sanadkii hore Argentina uday marka wuxuu leeyahay anuu laba Argentina isku qaadan karo hay wareerina aniga nin oday baan isdii laba jir baan ahay il bolona waan iska haynin il maska farnayaan ahay to kale ay ku darina aw ciyaaraha sidoo kale waxa ugu waaweyn Arsenal suuq ay ku jirta Arsenal waxa loo arkaa kooxda madadaalinaysa suuqa ar waxaan la yaabay suuq aan raadiyo warka Arsenal ma waayaba maxay leeyahay suuqa ay maceeyaan kanaan raba biriga kanaan raba kanaan raba kanaan raba umbay ku hayaan hadda waxa lagu leeyahay iyagu 45 milyan la haysta oo shal xataa 45 milyan 6 milyan cunuga laga siiyay lagu soo gaday oo Brazilian baa lagu soo gaday wataa in sheegay tumistay jirka la soo gaday 6 kamid cunugaas lagu soo gaday lacagta soo harta hadda waa iska 40 koobay soo tahay 39 milyan meelaha iyagoo intaas haysta ayaa waxa ay dalbanayaan nin la yiraahdo Harry Maguire bay dalbanayaan oo 85 milyan ku fadhiya Arsenal markaa waxa leeyahay naga daawada Arsenal ciyaar bay wadaa la yiri maxay tahay wax Arsenal wadanku nagu ciyaaraysa baa la yiri maanta Arsenal hortiin aan la yaabay Arsenal koox suuq ay ku kaftamaysa suuqii ba Arsenal leel leel bay ka dhigtay niman og jeebkiisa in 499 milyan ay ku soo hartay ama 499 milyan ku soo hartay baa shalay Manchester waxa laga soo diiday 70 milyan yiri war 70 milyan noqsada yiri anagu 70 milyan ku biibinayna yiri Maguire Kenneth 70 milyan marka Arsenal iyagu 40 la haystay Harry Maguire doonayaan lacagta ay ku doonaysa Leicester
صدر إيشان مليان كهوس بيكون دوني أرسنال يعني أرسنال يكون دوني سال ولا هالك مقواي والدفاع وعيار ليستر كتر مليان هل أخوانا يكون دوني العروس تيتن إيشان مليان وحاول ده حيل ولاي أرسنال ليستر دلب كودو يعني قيمة هنيك سلوق بسنة صدر إيشان مليان بقول ده حيسه مرك أرسنال يا غاي وحويان أرسنال سوق وحرقين يا لكن وح مقاتان أن ربنا لا يكون حيان هذا بالفير وكايو مقواي بيد البدن من سديتن إيشان مليان كوفرديا أيوة أفرتن لا حيسه يهو ولما يتا واحد دير ارسنال وحي هيستان بجت كود وا افرتن وحي كلو حتى دوري نابل فكر كارن تيرني رايان فريزر يو والفريت بحتا وا كجرا ليسكا كان يدون دوريانو مركا ارسنال هدي سوقيد سي غوني لو فيريو لعقت هيستا وا اسكا يرتاي لكن مدح اديك اي كو ديب ارسنال كو باداي ورنين 8 مليون كو فديو والفريت صاحب يدونيان او 4 مليون كو دونيان ياسين ابراهيم وي ربان فري بي كو قادانيا نينكا فريزر 3 مليون بو جوغا وي دونيان لعقتو ما دبا هلي هيستان نما بغاريسبا تيرني labaati shamarin buu ku fadhiyaa nin dambeedka mid ka ciyaaro wayaan saliba waa nin difaac ka ciyaar labaati 7 milyan buu ku fadhiyaa nin kale oo reedo ari cornet basle uu ciyaaro 7 milyan buu ku fadhiyaa waxa soo dhan la sheegayo wax bilaash kuma jiro lacag bay ku wada fadhiyaan marka laga reebo ninka nabil fikir xataa 7 milyan buu ku fadhiyaa marka xitaa waxay doonayaan in liraado walter kareman oo gareemay uu ciyaaro wax aysan doonin ma jirto hebel qof kasta waa raban ayaga qof kasta waa ku dhagay laakiin qaadashada ku dhibadano marka nin haysta 4 milyan oo 7 ciyaariyahan raba arsenal waa laga yaabay wareysa waxba qaadan arsenal laakiin waa quruxda suuqa aan rabna maanta walaal aan nixinaano macna way kaarin nixinayaan dhan kale waxa ugu muhiimsan caa waa ciyaaraha ninkii messi waa lagu maadeysanay alison barker taageerayaasha waxay leeyeen war qatar ba taa alison barker oo taageerayaasha ba amaanay alison barker kadib markuu alison barker xaal ka ciriyay messi bulusiyan qatar badan oo messi geeska ka gelin rabay ayuu alison barker dhabsi u duubay xataa dhulka ma inu dhicin waxa la leeyahay messi oo alison barker hal mar baad bulisiyo karalisay laakiin laba mar inaad ka dhali karto macquul ma aan baa leeyahay kan waxa loo arkaa gool haya qatar badan waxaanu hadda noqday cadawga ugu weyn messi maxay ilaa marbu messi kor yimaado messi wuu reebaa ninkan waqtigii roma iyo waqtigii liverpool oo hadda xalay lagu darayo marbu ninkan wuu reebaa cadawga ugu weyn messi barker buu hadda noqday hadduu alison barker arko messi wuu qabowayaa marka taageerayaashu waxay leeyihiin markan diyaar buu ku ahaa Messi oo markii hore bulshada ku gaadhay laba bil ka hor buu Messi bulshada cajiib ka dhaliyay ninkan Alisson Barker markii Liverpool barshi ciyaarayeen laakiin xalli taageerayaashu waxay leeyihiin war markan uu diyaar buu ahaa Messi oo taageerayaashu waxay ku leeyihiin Messi hal mar ha inaad ka dhaliso laakiin laba mar macquul ma aha bay leeyin inaad Alisson laba mar qabato oo bulshada ugu shubto macquul ma aha bay leeyin markan uu diyaar buu ahaa bay leeyino alla meeshu kubadu ka celi argeedkan uu gacmo weyna arkan uu Liverpool waa ku nasatay yaqay marka jabaahirtu waxay leeyihiin markan uu diyaar buu ahaa kama dhalin kartid laba jeer isla bulusiyonkii oo kale mid baa yiri midna wuxuu yiri hal mar waa macquul waad garaaci kartaa laba mar laakiin ceeb weeyaan alison ma ka yeelaya lagu yiri messi hal mar doqon ceebayso ninku laakiin laba mar kama yeelaya la leeyahay messi waxaa la yiri markaan alison barker diyaar buu ku ahaa sorry ya qayliyo ya qay wadankaagu waa dhibtoonayaayo sorry liyo wallahi ninka kaluhu waa ku dhacaysa nasiib darba haysto mar xalli la weydiin xulkiisa marka la ka fariisanayo marba hadda koorkoob america markii laga qaaday ugu dambeeyay wuxuu yiri xulkan waa iska fariisanaya aramada marka la fariisanayo tabaa yiri ma fariisanayo intaan wax u huri karo un huriyaa u leeyahay kama fariisanayo messi xataa wuxuu beeniyay xulkiisa ka fariisanayo waan la sii joogayaa u leeyahay marka messi wuxuu yiri kama fariisanayo argentina wali waan u sii ciyaaraya kadib ceebtii xalay walow messi koobka america ee soo aadan wadankiisa lagu qaban doona sanadka soo aadan iyagu igu waxa isla qaybsan doona colombia bal haddana sanadka dambe aan u sugi doona laakiin koobka adduunka 2022 ee world cupku messi wuxuu noqon karayaa sodon shan jir buu noqon karayaa oo kaas rajadiisu in badan inay dhimanaysa loo maleynayaa qudhiisu messi ee dadusha ayuu ka leeyahay sanadkan wax badan maanu soo bandhigin xataa waxaa lagu sheegayaa messi kaliya 4 gool ayuu dhaliyay messi oo argentina uu dhaliyay 20-kii ciyaarood la soo dhaaf knock out ka uu ciyaaray wadankiisa 20 kulan knock out waxa la yiraahdaa habeenka goolka loo baahan yahay inaad dhaliso habeenka xulkaaga haddaan u badin hadii laga badid harayso knock out waxa la yiraahdaa kulmada badi ama har hadii laga badid harayso haddii badisna soo baxayso kulmada har ama iska bax kulmada har ama soo bax waa knock out ka messi 4 gool bisuu ka dhaliyay 20 ciyaarood wadankiisa uu ciyaaray 13 sano guul dara ah 9 tartan uu kala qayb galana wali wadankiisu ilaa hadda waa la guuleysan la yahayo kali waxaan ku weynaa mucjisadu Messi haysta Messi ma haysto xul ayaa la leeyahay iyo nasiib intuba nasiib fiicanna ma lahan xul fiicanna ma haysto odagu waa kaas aan u yaal baabkii xiraa haysta waxay warar ku xutaa caawa sidoo kale leeyihiin Man City inay dalbato ciyaartoyga lagu magacaabo Nathan Ake waxay ka taas ka dhigan tahay leeyahay Man City waa lagu garaaci rabaa tartanka ciyaartoyga lagu magacaabo Harry Maguire iyo wararka Ingiriis ka soo baxay leeyihiin maanta waxa soo baxday Man City inay aaday lacagta ninka lacagta yar lagu raheli karo ee lagu magacaabo Nathan Ake 4 milyan bay ku heli karaan halka Maguire 8 milyan lagu doonayo markay City waxa leeyahay waa iska tala bixi rabtaa lagu leeyahay arinka Maguire oo Manchester ba kaga guuleysan rabta tartankan iyaguna waxay iska qaadan doonaan kuwa kan la yiraahdo
ninka la yiraahdo ake inay man city ake 40 ku doonato waxay ka dhigantaa lagu leeyahay tartankii magway manchester ba kaga hirsareysa mar walba man city way u danaa u tanaasusha man city united yaani mar walba united markasta way ka xog badan tahay dhanka suuq marka laga fiiriyo walow city sheekh uu leeyahay lacag badan hadana suuq markay noqoto man city markasta ciyaariyan baa lagu garaaca sanchez baa lagu garaacay fred baa lagu garaacay hadda magway baa lagu garaacaya laakiin mar walba city u tanaasusha manchester taayartuga ay qaataan ma u toosayba harry magway waan arki doonaa dan kale waxa caaw u ciyaaray ugu muhiimsan Leicester waxay qarka u saarantay la wareegida ciyaartooga amaahda ugu ciyaaray xagga la soo dhaafay Yuri Tielemans ninkaas oo ay sidoo kale Manchester Tottenham doonayaan hadda waxay warar ku leeyeen Tottenham ayaa dabacnimanka dabacadu Leicester baa ku dhawinay qaataan ninkaas sanad kor amaahda ugu ciyaaray Tielemans oo marka Tielemans halka uu ku dhaw yahay legendiga weynaa ee City ayaa toorana wuxuu ku biiray horyaalka heerka labaad ee Shiinaha hatta ma horyaalka heerka waad yaa heerka labaad buu ku biirayo ninka hore Barca ugu soo ciyaaray Man City wax badan la qabsaday ayaa hadda ku biiray kooxda kubada cagta ee Kongwaru Hongu ilaahay amarkiis badda Shiinuhu arabku naga kala jibinayaaba Shiino xoogiisa falfiir lacag uu dadka laacibinta ugu weynaa caalamku daldalanaya isagoo horyaalkiisu inkastoo iska hooseeyo horyaalka heerka labaad ta Shiinaya uu tur u qaadanaya heerka labaad horyaalkiisu u wareegay ninka liraado Yaya Toro halkaas buu ka ciyaari doonaa ma horyaalka heerka waad yaa heerka labaad buu ka ciyaari doonaa Yaya Toro waa ka maanta la soo bandhigay bilis waa idin bariya magacooda kooxda haygu celin shiraas dibkaas ka badiyo waa isla waynayaan waxa kale ugu miisanayna caawa ciyaaraha man city waxay dib u soo celinaysa qarka u saaran tahay inay dib u soo ceshato ciyaartoogeeda ka aaday kooxda PSV Eindhoven ee xagaaga hor wacdara dhugay ninka lagu magacaabo Angelino waa nin dambeed ka bidix ka ciyaar xagaaga dambe waxay doonayaan inay ninkan ku soo biiriyaan ragga dambeed ka bidix si ugu ciyaari doona hadda Mendy iyo Sishenko baa jooga podcast waxayna hadda ninkan ku soo darayaan kooxda kadib markuu sanad kor wacdara u dhigay PSV Eindhoven wacdara u dhigay man city ninkan dib u soo ibsanaysa iyaga baa iska lahaayo wii labaatan iyo laba jira haddu madax xirtay bal ka wardhiya haddaba ninkan xagga la soo dhaafay 12 gool buu caawiyay arkanu Liverpool wada ka bareejinaya rag u joogay wada ka bareejinaya 12 gool buu caawiyay xagga la soo dhaafay war waxay ninkan la soo celiyo Juventus Inter waxay isku haystaan ciyaartooga Matteo Darmian Antonio Conte wuu doonaya sidoo kale Mauro Sarri wuu doonaya waxa kale oo jirta in Juventus ay go'shay xataa in sidii ku heli lahaayeen Darmian ay xataa Mansukic Manchester siiyaan taageerayaasha ayaa ku maadeysanaya ninka la yiraahdo Coutinho xalay waa la ceebaystay Coutinho jamaahiirtu waxay leeyihiin xalay Coutinho waxa dib loogu diray Liverpool ba gambis loogu diray baa leeyahay waxa ceebaystay ciyaartooga Tottenham u ciyaara iyo xulka Argentina John Foyt Foyt baa inta kubad inta uu qaatay waxa inta uu qaadin iska dhigay ayaa inta laga soo roqo Coutinho jamaahiirtu bariya waxay maqlayeen Coutinho Liverpool ku laabanaya markaas waxay yiraahdeen Coutinho gambis baa Liverpool loogu diray xirfad baa gambis saa loo maray la wareysay wareys inta laga qaaday baa gambis waxa loogu diray baa leeyahay Liverpool waa ka intuu qaatay Void Coutinho uu kala leef duuxay inta looga soo ceystay Coutinho iska baxay halkaas Anfield buu aadayo intana looga baxay Void baa ceebaystay Coutinho jamaahiirtu baa ku baashaalaya maanta ciyaartoogii Manchesterna maanta ku soo xarodeen tababarka Lukaku xataa waa qayb ka ahaayo oo Manchester baryahan ka doondoonaysa Inter Milan laakiin Inter ma ogolaystay tabeelna bixiso marka ciyaartoogu Manchester maanta tababarka dib ugu soo laabteen Manchester ciyaartoogoodu isbuucaan bay safrayaan oo ay bixi doonaan xataa Pogba waa soo laabanaya baa leeyahay xilli isagu xataa lala xirnayo Real Madrid iyo Juventus kubad kood ku biiro haddana dhamaan ciyaartoogu Manchester maanta waa xarodeen xilada tababarka way wada tageen Pogba xataa inuu yimaada suurtagal Lukaku maanta qayb uu ka ahaayay marka xilli ciyaareedku Manchester baa bilaabanaya laakiin wararka ugu dambeeya Pogba waxay leeyihiin Pogba wuxuu weydiisan doonaa isbuucaan baa leeyahay kooxda Manchester oo ma doonayo inuu ka qayb noqdo ciyaartooga Manchester ee bixi doona waxay warar ku leeyeen todobaadkan ayuu Pogba weydiisan doonaa Manchester in la fasaxo waxaanu u gudbin doonaa warqada codsiga lagu fasaxayo xilli aad la xirnayo kooxda kubadda cagta Madrid oo maanta soo bandhigtay inay bayl qayb ka dhigayso xataa Juventus xataa waa rabtaayo Juventus xataa waxay tiri aniguna xataa waxaan qayb ka dhigayna heshiiskan Dybala ayaan qayb ka dhigayna ama sidoo kale waxaan qayb ka dhigayna bayleen Juventus sidoo kalena Alexander iyo Matuidi xataa waa ogoshaa Juventus oo marka Madrid iyo nimanka la yiraahdo way saayaan Juventus oo dagaal baa meesha ka socda Juventus marka waxay leedahay aniguna Dybala xataa Matuidi iyo ninka la yiraahdo Alexander baan ogolnahay kuwana waxay leeyeen Bale baan ogolnahay marka todobaadkan buu weydiisan doonaa baa la yiraa Manchester Pogba in la fasaxo Wolverhampton sahaw baryahan lala xirnay Arsenal oo la weydiiyay haduu Arsenal ku biirayo ayaa Chris Dead eray ugu jawaabay inuu Arsenal ku biirayo baadaan baryahan ay soo baxdeen Arsenal ayaa u xiiseynayso Wolverhampton wuxuu ku jawaabay inaanu hadda arinkaas commenti ka bixi karin oo uu kaliya xoogga saaray wadankii sanadkan koob la qaado marka ninku waa ka gaabsaday arrimahaas oo dhanba meel buu iska dhigayay waxa kale ugu miisan caawa ciyaaraha Liverpool waxay bilaawday tartanka ciyaartooga Jordan Klopp uu doonayo waxa weeyaan nin qadax ka ciyaarin lagu soo daray kooxdu baryahan waxay ka arkeen laacib kooxda Madrid oo qadax ah oo xataa la heli karo ninkaasna waa Dani Ceballos bay doonayaan ninkaas oo la qaaday xataa wadanka Spain koobka 20 jirada ee kulanka jirada Euro marka ninkan uu laatay 2 jirku xitaa Milan iyo sidoo kale Arsenal iyo Tottenham ay doonayaan bay ma taqana
qaadanayaan Liverpool marka waxay warar ka soo baxay leeyahay Liverpool waxay xiseenaysaa Sabios oo ay qadkeeda dhexsanad dambe ku soo darayaan marka Liverpool ninka loo qadaxay u baahan tahay leeyahay ninkan bayna ku soo darayaan kooxdo Sabios bay Madrid ka doonteen Lovren hadda wada laba socdo oo wakiilada Lovren Liverpool wada hadal kula jiraan kaas oo sidoo kale kooxdu ka baxay u badan tahay Milan baana doonaysa arimaha talyaaniga Gianluca Buffon maalinta bari ee qamista uu tashaawad caafimaad u mari doona kooxda Juventus wuxuu ku soo laabtay kooxdiisa Juventus oo uu u soo ciyaaray tan 2012 ilaa 2018 marbuu aaday bishii waa soo laabtay 9 horyaal buu la qaaday kooxdan oo maalinta bari uu Juventus dib ugu laabanayo ciyaartooda Gianluca Buffon wuxuu isleeyahay arur sanadkan ma la qaadaa kuwana Jamiligu wulis Jamiligu kuma guuleysan asaga marka Buffon bari uu dib ugu laabanayo Juventus interna waxa laga yaabaa hadii JK ku wareerto inay qaadato ciyaartooda Lorente arimaha duseeko in Inter ay qaadato Bayern waa lagu dhibtoodayo marka Inter xataa waxay fiirinayaan inay qaataan Lorente oo Tottenham ka tirsan oh wiilka yare Fashinis Junior way cal xumeynaya Fashinis waa nin laaciib oo qatar badan kabiir ah waa Neymar qaabka Neymar buu u ciyaaraa kubadu laakiin wiilka karu laaciin baa lagu keenay sanadka in la dira laga yaabo kooxdu ama looga diro wiilku waa cal xumaad wuxuu yiri ma taqaana sanadkan uu ciyaari doono Madrid uu ciyaari doono in kale waxa mar wax laga weydiiyay uu yiri xagaaga dambe ka warbaalin ma ciyaareysa wuxuu yiri in hazad uu yimaaday walaan xaaladdu igu adkeenaysaa wiil inuu hazad uu kooxda ku soo biiray taas waxay ka dhigantaa wiil inay adag tahay inaan ugu wanaagsan u ciyaaro wallahi wiilku waa laaciib laakiin wuxuu leeyahay hazad uu yimaaday waa i dhamaatay uu leeyahay wiilki yaraa ee Fashinis Junior dhanka kale Madrid sanadkii hore waa ka jabneedo sanadkan sidaan koox adag buu dhisay hadaba 30 ka ciyaariyahan ee sidaan u wada doono xilli ciyaareedka tartamada ugu diyaar garoobayaan ciyaaraha saaxiibtinimada Madrid ay aadi doonto 30 kan inay u wada doonto hadda la sii ogaaday oo sidaan ka haysan doono gol hayaasha kart waa ayaa bixi doona Lunin, Keylo Navas iyo Lucas Zidane difaacyadu Carvajal, Ordizola, Ramos, Varane, Nacho, Marcelo, Mendy ragga dhan waa la wadaya Kroos, hata Diaz, Isco, Asensio, Luka Modric, Benzema, Hazard, Rodrigo, Mariano Diaz, Vasquez, Vinicius Junior, Luka Jovic, Gareth Bale war Madrid ciyaartooda dhan bay wada wadanaysaayo ciyaaraha saaxiibtinimada Madrid ciyaari doonto laacibinta ugu khatartay ku daawan doonta laacibinta adoon doonaysan dambad ku wada daawan doontaa Madrid ciyaartoogeeda waa kaasay u kaxaysan doonto xilli ciyaareedka bilowgiisa tababarka xilli ciyaareedka ciyaaray isugu diyaarin doonaan marka Madrid hadda ay shub iska sii dhigaysa sidaan wuxuu doonayaa kuwa inuu soo celiyo isagoo isoo fahmay inuu soo celiyo doonaya Alisson Becker waa nawaalaya isagoon ba ciyaari dhamaan ayuu ku guuleystay kabta gacanta waa gacanta ninka ugu fiican gool haya ugu fiican horyaalka war waa koob America ilaa hadii la gool hayo gool lagama dhalin isagu wuxuu ku soo guuleystay xagga la soo dhaafay gool haya ugu fiican Premier League oo ninku shibaxiisa kulamada ilaashay ku guuleystay waxaan la siiyay abaalmarinta Golden Glove ka la siiyay xalina hadal sidoo kale iyadoon ciyaaru dhamaan buu ku guuleystay Golden Glove ciyaara Copa America maxay yelay dhamaan shantii ciyaaru ciyaari wax goolba lagama dhalin arkantay lagayna shantii kulan uu Copa America ciyaari ilaa hadda gool ma laga dhalin baa lagu yiri isaga iska markaas uu gacanta mar kale ninkan uu gool haya ajeeb weeyaan yaqay.